gudidaas oo dhaweynta mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani oo ku soo wajahan magaalada Nipur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jir ah warbaahinta ula hadlay waxana ay bulshada ku dhaqan magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqeen in si weyn loo soo dhaweeyo murashaxa xisbiga mucaaradka wadani iyo gudoomiyaha xisbigaasi mudane Xirsi Cali Xaaj Xasan oo ku soo wajahan magaalada Nipur ee xarunta gobolka Togdheer iyo wafdi ay hoggaaminayaan waxana mas'uuliyiinta kala duwan ee gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka wadani ugu baaqeen bulshada ku dhaqan magaalada Buur ee xarunta gobolka Togdheer in si weyn looga qayb qaato soo dhaweyntaasi waxana hadalladoodii kala duwanaa mas'uuliyiintani ka mid ahaa waxaanu u sheegaynaa dhammaan taageerayaasha jamaahiirta ee xisbiga wadani ee reer Togdheer inay berrito waftiga miisaan kale soo dhaweyntooda iyo ismuujinta cududda xisbiga wadani ku leeyahay gobolka Togdheer ay muujiyaan haddii ilaahay ka dhigo goobta la isugu imanaya waa hotel Kaafi hortiisa saacadda la isugu imanayana waa 8 iyo barka subaxnimo waxaynu u soo baxaynaa si nabadgelyo iyo xushmad ay ku jirto iyo isxaq dhowr waxaynu la shaqeynaynaa ciidanka booliska ee nabadgelyada iyo nabadgelyadeena iyo nabadgelyada magaalada basugaya waxaynu ixtiraamaynaa ganacsiga iyo bulshada gobolka Togdheer ee hawlahooda maalinlaha wata waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan reer Togdheer iyo reer Burcaba goboladu tartan bay ku jiraan xisbiga gudihiisa ina tartan baa lagu jiraa reer Burco iyo reer Togdheer inay ismuujiyaan oo cududooda taageero ay muujiyaan oo ciiddu dhaqaaqdo haddii ilaahay ka dhigo berri ayaanu ku rajo weynahay boqolkiiba boqol waxaan leeyahay burcoy ismuuji burcoy ismuuji waxa tahay gobolkii labaad ee Soomaaliland baa tahay taariikhdaad ku suntan tahay waxaan leeyahay musharaxa xusbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo gudoomiyaha xusbiga xirsi xaaj cali waftigaasoo berri nagu soo beegan 8 subaxnimo waxaan leeyahay burco ha ismuujiso ha soo dhaweyso ha soo baxdo nin baa wuxuu yidhi anba faydniya waxba hay farin reer burco kolleyba waa anba faydniya waxba hay farin waxaanan u rajaynayaa goboladii laga soo dhaweeyay musharaxa inay iyadu koobka qaadi doonto haddii ilaahay ka dhigo burco oo ay xagga soo dhaweyntaan wanka geli doono insha allah idamka rabbi waalay dadweynaha gobolka Togdheer idinkoo nabadgelyada ilaalinaya idinkoo magaaladiina ilaalinaya idinkoo musharaxiina iyo gudoomiyihiina soo dhaweynaya waa inaynu si wanaagsan u soo baxnaa oo qiimo leh oo wadaniyad leh oo xusbinimo leh oo xushmad leh waa inay u soo baxdaan gobolkan oo ah gobolkii ay ka soo jeedeen waxaan rajaynaynaa shacabku inay si qiimo iyo qaayo noola shaqeeyaan inay ixtiraamaan nabadgelyada iyo ciidanka booliska la shaqeeyaan cid kasta oo nabadgelyada inoo qaabilsan hadday tahay madaxda gobolka hadday tahay ciidanka booliska cid kasta oo nabadda u darban iyo nabad ilaalinta inay la shaqeeyaan waxaan rajaynaynaa dadka baabuurta wada iyo gaadiidka wada inay ilaaliyaan habsocodka wadada iyo muxuu ahaa road managementka si aan shilal aan inoogu imanin insha allah waxaanu doonaynaa in aynu magaalada iyo gobolkaba laga dareemo beri soo dhaweynta aynu quuskayno waxa weeyaan goboladii kale ee waxa weeye waftigu soo mareen insha allah markaan waxaan rajaynaynaa dhalinyarada iyo waxa weeye haweenka oo cududda koowaad ee waxa weeye xisbiga ku xisaabtamaa inay insha allah beri aanay baaqanin in britoola waxa weeye waftiga ilaa caawa ilaa beri u taagnaadaan ayaan la cabdullaahi CBA TV Pro.